uganda waxay kordhineysaa tirada ciidamada booliska ah ee ka jooga gudaha dalka soomaaliya oo ciidamo kala duwane ay ka joogaan ciidamada yuganda ayaa qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta midooda afrika ee amisom ee dalka soomaaliya marka la gaado bisha disembar boqol iyo lixdan askari oo boolis ah ayaa lagu xoojinayaa ciidamada uganda ee soomaaliya sida ay xaqiijiyeen -e saraakiisha ciidamada uganda ciidamadan ayaa qaatay lix bilood oo tababar ku saabsan sida ay ula shaqaynayaan ciidamada amisom sida lagu xusay war ka soo baxay amisom ciidamadani waxay qeyb ka qaadan doonaan kala dambeynta dadka ee soomaaliya ilaalinta badqabka madaxda midowda afrika ee dalka iyo taageero ay ciidamada soomaalida ka siinayaan fulinta howlgallada loo baahdo ayaa lagu yidhi warka amisom ciidamada yuganda oo qayb ka noqonaya waax boolis ah oo ka tirsan amisom waxay noqonayaan guutadii tobnaad ee ka socota yuganda ee soo gaadha gudaha soomaaliya ciidamadii booliska ahaa ee ugu horeeyey waxay dowlada yugandha keentay soomaaliya sanadkii aki halka ciidamadeeda difaacuna ay soomaaliya yimaadeen sanadkii aoii kadib bixitaankii al-shabaab ee caasimada soomaaliya toban sano ka hor weli dowlada soomaaliya waxay la halgamaysaa inay gacanta ku dhigto deegaanada kale ee dalka una badan bartamaha iyo koonfurta soomaaliya ciidamada amisom oo ku dhowaad labaatan kun ah waxaa la filayaa in iyagana lagu kordhiyo ciidamo kale oo ka socda qaramada midoobay marka la gaadho sanadka dambe kuwaasoo aan la ogeyn waxa ay ka bedeli doonaan xaalada gudaha khadar hy t vqnft mqabta weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber